halkani waa wadanka TV qodobada aad ku daawan doontaan warka yagana waxaa kamida Mahdi Guule waxa uu noqday xildhibaankii ugu horeeyay ee baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaana si la yaab leh guushiisa ugu dabaaldegay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ra'iisul wasaare Roble waxa uu shaaca ka qaaday talaabo adag oo ka dhana dad uu ku sheegay in ay hortaagan yihiin arrimaha doorashooyinka dalka markii ugu horeysay ayuuna farta ku fiiqay xubna madaxweyne farmaajo oo mar hore shaaca ka qaaday inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka arrimaha doorashada maamulka Puntland waxa uu dhex taagan yahay ceeb weyn kadib markii lacago aan laga isticmaalin gudaha dowlad goboleedka galmudug loo qaybiyey ciidanka ahlu sunna ee ku sugan kuna dhibaataysan duuleedka magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo Mahdi Guuleed waxa uu noqday xildhibaankii ugu horreeyay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaana si toosa guushiisa ugu dabaaldegay iyadoo laga dareemay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo madaxtooyada Soomaaliya Mahdi Guule ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyay ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaana taasi ay ka dhigan tahay in si toos ah maadaama uu yahay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka waxa uu noqonaya xubintii ugu horreysay ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lagu doortay gudaha dalka waana bilow weyn oo xisbiga nabad iyo nolol ay heleen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa la sheegay inuu ku dabaaldegay gudaha madaxtooyada Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya ee qaranka la shaqeyntiisa u dhabar adeega ayaa waxay tilmaameen in madaxweyne farmaajo uu si la yaab leh ugu dabaaldegay doorashada Mahdi Guuleed Qadar ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka waxaana dabaaldegani ay uu ka dhigan yahay in madaxweyne farmaajo markan u arko doorashada Mahdi Guuleed inay tahay doorashadiisa iyo in isagu uu si toosa ugu soo baxayo madaxtinimada dalka mar haddii Mahdi Guuleed uu markan si toosa codka uga helay ergooyinka reer Soomaaliland Mahdi Guuleed ayaa waxa uu wax badan u soo joogay dowladnimada Soomaaliya isla markaana 4 sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka waa nin aqoonyahana dhanka shuruucda aad ugu dheereeya badda Soomaaliya soo celinteeda qayb weyn ka qaatay hoggaaminayay guddigii dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsana ee islamarkaana waxa uu qayb weyn ka qaatay sidii Soomaaliland ay u noqon lahayd dowlad goboleed hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi inta uu ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka waxaa guud ahaanba hoos u dhac ballaaran uu ku yimid rajadii Soomaaliland ee ahayd ictiraaf iyo gooni isutaag siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliland ayaana intooda badan waxay gacan saar la leeyihiin ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyagoo hoos imaanaya Villa Soomaaliya arrintan ayaana waxay ka dhigtay hadda in gabi ahaanba meesha ay ka baxdo arrinta la xiriirta is-ictiraafka Soomaaliland iyo inay goobaan gooni isutaag waxaana awoodahooda lagu soo koobay gudaha dowlad goboleedkaasi Soomaaliland markii hore waxay garab istaag weyn kala kulmaysay dhanka Itoobiya haddase waxay u muuqdaan in Itoobiyana ay kala fogaadeen aysan haysan waddan kale oo ay ku beddeshaan Kenya ayay waayihii dambe door bidayeen balse tilaabooyinkii ugu dambeeyay ee Uhuru Kenyatta uu qaado ayaa muujinaya inaysan jirin rajo badan oo Soomaaliland markan ictiraaf ay ku hesho Mahdi Guuleed ayaana waxa la rumaysan yahay inuu yahay siyaasiga arrintaasi dhabarka u rutay isla markaana ka shaqeeyay niyad jabiyo waaweyn ayaa soo wajahay Soomaaliland kadib markii Itoobiya qalalaas uu ka bilowday Abiy Axmedna uu hor istaagay sidoo kale Guinea oo ahaa waddanka kaliya Afrika ee gacanta ku hayaan ama soo dhaweeyay Muuse Biixi ayaa la afgambiyey taasina waxay muujinaysaa rajada hoos u dhacday ee Soomaaliland iyo ictiraafkeeda oo muuqda hadda mid aan soconin taasina waxaa shacabka Soomaaliyeed ee jecel midnimadu ay ugu mahadnaqayaan ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed waxaa aad u aaminsan siyaasadda Mahdi Guuleed siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee inta badan iyagu daneeya arrimaha la xiriira midnimada kana shaqeeya arrintaasi waxayna u arkaan Mahdi Guuleed iyo tilaabooyinka waaweyn ee uu qaaday inay yihiin kuwa noqonaya in uu isagu yahay siyaasi weyn aqoon u leh reer Soomaaliland garanaya meelaha loo baahan yahay in dalka laga mideeyo taasina waxay keentay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Mahdi Guuleed ku aamino 4 sano inuu ahaado ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka arrimaha badda isagu uu ka shaqeeyo isla markaana waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasile mustaqbal ifaya waana nin
inta badan og hadalladiisa habka u dhahayo iyo sidoo kale guud ahaanba tilaabooyinka wax ku oolka ah ee uu qaadayo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka taasi waxay ka dhigan tahay inuu markan noqonayo xubin sare oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidoo kalena doorashadiisa ay aad ugu dabaaldegeen dad badan oo shacabka Soomaaliyeeda mahdi guuleed guushiisa ayaa waxay ka dhigan tahay guusha madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxtooyada Soomaaliya ayaana waxaa la filayaa in loogu qabto kulan lagu abaalmarinayo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka isla markaana lagu taageerayo doorashadiisa iyadoo madaxweyne farmaajo si toos ah la sheegay in uu aqalka madaxtooyada uga daawanayay doorashadiisa iyo qaabka ay u socotay waxaa sidoo kale xuquuq tibaaxaya in mas-uuliyiinta madaxtooyada Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin wax ku oola si loo soo dhaweeyo mahdi guuleed mahdi ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay xilligan qayb weyn oo siyaasadda Soomaaliland isla markaana si toosa u maamula Soomaaliland iyo siyaasiyiinta kala duwan tallaabooyinka uu ku mutaystay mahadnaqa ugu weyn ayaa waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta Soomaaliland ee mucaaradka ah iyo dhammaanba in dheergaradka Soomaaliland uu ku qanciyay midnimada isla markaana ay badankoodu joogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guushii uu ka soo hooyay badda Soomaaliya taas oo ahayd wax ay ugu mahadnaqayaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uguna dabaaldegayaan guusha uu maanta gaaray ee ku aadan in uu isku soo baxay kuraasta golaha shacabka kursiga ugu horreeyay ee doorashada jamhuuriyadda lagu bilaabay iyadoo isagoo soo dhaweyn ka helay guud ahaanba mas-uuliyiinta ra'iisul wasaare Roblana waxa uu shaaca ka qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah dad uu ku sheegay in ay hortaagan yihiin arrimaha doorashooyinka horey madaxweyne farmaajo ayaa kooxahan farta ugu fiiqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu ka dalbaday guud ahaanba dowlad goboleedyadu in si toosa arrimaha doorashooyinka ay u bilaabaan ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay jiraan qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo iyagu aan doorashada xilligan diyaar u ahayn isla markaana aan doonayn in doorasho dalka ay ka dhacdo waxa uu sidoo kale tibaaxay inay jiraan siyaasiyiin mucaarad ah oo doorasho dalka ka dhacda ka doorbidaya inay inta badan dhaliilaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaare Roble waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin mucaarad ah oo inta badan soo saara warqado aan macno badan ku dhisnayn kuna eedeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xafiiskiisu inaysan diyaar u ahayn doorasho dalkan ka dhacda isaguna waxa uu tilmaamay intaas beddelkeeda ay doonayaan in doorasho ay dalkan aysan ka dhicin ra'iisul wasaaruhu waxa uu carabka ku adkeeyey inay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku ool ah haddii qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu ay ku sii dhaqmaan tallaabooyinka aan ku fiicnayn anshaxa siyaasadda iyo sidoo kale dimuqraadiyadda waddanka ee ku aadan doorashooyinka la dibdhigayo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayuu ku dhaliilay qaabka aysan uga soo muuqan arrimaha doorashooyinka iyo in weli aysan wadin ifafaala muujinaya doorasho dalkan ka dhacaysa waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay guud ahaanba siyaasiyiinta kala duwan ee dalku in arrimahan ay u diyaar garoobaan meelna iska dhigaan wax walba oo walaac ku keenaya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed tallaabooyinka wax ku oolka ee rajadu ay tahay inuu qaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ah in beesha caalamka markan si toosa ugu gudbin doono hogaamiyaasha qaybtood gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland oo isaga la rumaysan yahay in weli uu wato shuruudo ku aadan doorashada golaha shacabka gaar ahaan tan la filayo inay ka dhacdo magaalada Garbahaari uuna u xusul duubayo in aysan ka dhicin magaaladaasi ama shuruudo adag uu ku xiro si dhammaanba xubnaha halkaasi ka soo baxaya ay u noqdaan kuwo isaga hoos yimaada tallaabooyinkaasi ayaana waxay ka dhigan yihiin in ay adag tahay in doorashadu si toosa u bilaabato haddii ra'iisul wasaaruhu uusan qaadan go'aan weyn oo geesinimo leh axmed madoobena uusan si toosa beesha caalamka ugu wargelin in isagu u hortaagan yahay axmed ayaa dhowr jeer waxa uu hanjabaada kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka waxaana la rumaysan yahay inuusan inta badan ixtiraamin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya taas beddelkeed uu ixtiraamo laba dhinac midkood dowladda Kenya haddii ay wax dalbato amaba xubnaha kale ee beesha caalamka waxaa sidoo kale loo arkaa in uu dhankooda ictiraafsan yahay amaba wax ka maqlo siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale hoggaanka dowlad goboleedkaasi waxaana uu axmed madoob u arkaa dhinacyadaasi inay yihiin kuwa keliya ee kursiga ku haya mana aaminsana madaxweynaha hogaamiye Kismaayo in shacabka Jubbaland ay diidi karaan maamulkiisa ama yeeli karaan isagoo u arka inuu ku maamuli karo qoriga caaradiisa waxaana sidoo kale uu u arkaa in aysan wax saameyna ku yeelan karin mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo inta badan siyaasad ahaan ay waayihii dambe aad u kala fogaanayeen
una muuqdeen in ay dhinacyadu isku aamiri la yihiin habka siyaasadda maamulka Puntland waxay dhex taagan yihiin ceeb weyn kadib markii lacago aan laga isticmaalin gudaha galmudug loo qaybiyay ciidanka ahlusunna ee ku sugan daafaha ama baadiyaha magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ahna caasimadda dowlad goboleedka galmudug ciidamada waxay ka bixeen magaalada Gurceel waxayna ku duruufaysan yihiin aagag aan sidaasi uga fogeyn magaalada dhuusamareeb dowlad goboleedka Puntland waa ay ka sugayeen mushaaraad kala duwan ayaa waxaa looga soo dhiibay lacaga shilin Soomaaliya iyo lacaga aan sidaasi u badnayn oo dollara ciidamadan oo la fiiliyay ayaa lacagaha dollarka waxaa loo qaybiyay unugyada fadhiya dhinacyada ugu horeeya iyadoo lagu sawirayay balse qaybaha kale waxaa la siiyay lacaga shilin Soomaaliya ceebta dhacday ayaa waxay noqotay lacagahaasi shilinka Soomaaliga ah gabi ahaanba inaysan ka shaqaynin gudaha dowlad goboleedka galmudug islamarkaana laga isticmaalo lacagaha dollarka ah iyo lacagaha danabaysan ee inta badan taleefannada laysugu tuuro taasina waxay ka dhigtay in arrintaasi ceeb weyn ay ka abuurtay gudaha galmudug ciidamadana isku dayeen in magaalooyinka dowlad goboleedka galmudug lacagahaasi ay wax uga gataan qaybtood ayaa waxay isku dayeen inay u soo dhiibaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya oo lacagta shilinka Soomaaliga laga isticmaalo balse waxay noqon weyday midda gudaha dalka laga isticmaalo kaliyana waxaa lagu sameeyaa magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland iyadoo ka shaqeysa kaliya deegaanada dowlad goboleedka Puntland warka wadanka TV-na waa intaasi nabadgelyo.